madaxda hay'adda Hormuud Foundation iyo Salaam Somali Bank ayaa ugu horeen kormeer ku sameeyay qaybaha ay ka kooban tahay xarunta dhexe ee Dr. Xabeeb halkaasii oo ay kula kulmeen dad aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar la xanuunsanaya xanuunada dhimirka. Intaa kadib madaxa hay'adda Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan ayaa ku wareejiyay maamulka isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb deeqa kooban raashin ka kala socday bankiga Salaam Somali Bank iyo hay'adda Hormuud Foundation. Madaxa hay'adda Hormuud Foundation oo deeqda ku wareejiyay maamulka isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay deeqaha ay ugu talagaleen dadka dhibanayaasha ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan dadka tabaaleysan. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Xabeeb, dadka ka xanuunsan dhimirka, kaas oo aan soo gaarsiinay gargaar ama kaalmo qayb ka ah barnaamijkii aan maalmahan wadnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Aan ku taakuleynaynay dadka nugul ee bulshadeena ka mid ah. Deeqdan oo ka imaatay Salaam Bank iyo Hormuud Foundation waxa ay ka kooban tahay 70 loor oo bur ah, 70 loor oo bariis ah, 30 loor oo sokor ah, iyo 50 caag oo saliid cuntada loo kariyo, iyo 50 kartoon oo timir ah oo ka kooban 400 oo kiilo oo timir ah. Waxaan ugu talagalnay dadka halkan ku jira tiradooda lagu sheegay 180 oo isugu jira rag iyo dumar. Dabcan waa dad xanuunsan ka yimid meelo kala duwan ee dalka Soomaaliya ka mid ah, ahna dadka ugu mudan in sadaqada iyo wanaagga wax la siiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo, dhimirkooda usoo celiyo. Madaxa isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb Cali Maxamed Xasan oo deeqda guddoomay ayaa kaga mahadceliyay Salaam Somali Bank iyo hay'adda Hormuud Foundation kaalinta ay ka qaadanayaan u gargaaridda dadka tabaaleysan, isla markaana waxa uu tilmaamay in deeqda ay ku soo aaday xilli ay aad ugu baahnaayeen. Aad baan idinku farxnay. Haddana waxaan idinka codsanaynaa wax allaale wixii baahidoo noo dhiman, maadaama xafiiska ra-iisul wasaaraha laga socdo oo Hormuud Foundation ay socoto oo baahidayna maanta aad aragteen. Waxaan ashali aan qarsan jirnay inay baanta in runta haddaad kala aragteen inaan gogla jirin raashinka gabaabsi u ahay maqaasiina muxuu dayn lagu lahay. Haddana maanta naga fujiseen caawab si fiican u afurayno oo u faraxsannahay. Insha allah waxaan idinka codsanaynaa intii dhamana inaad dhammaystirtaan. Madaxa arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan oo hadal kooban ka jeedisay goobta ayaa uga mahadcelisay Hormuud Foundation iyo bankiga Salaam Somali Bank sida ay ula socdaan baahiyaha dadka. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda Hormuud Foundation iyo Salaam Bank oo mar walba la qartaagan dadka tabaaleysan dhibta aada qabo. Aad moodid in yaa u sheega isleeda meelba meesha ka ildarantahay. Runtii markii ay halkan maanta inay u soconno maalo hore ii sheegeen, aad ayaan ugu farxay. Maxaa yeelay waa meelaha ugu nugul ee bini aadan Soomaaliya uu noogu nool yahay. Waxa ku nool booliis soo xanuunsaday, waxa ku nool military soo xanuunsaday, waxa ku nool dad gobollada laga keeno waayeel oo iyagu xanuunsan weliba gacmaha ka jaban, waxa ku nool dad dhalinyara oo wax barto jaamiciyiina oo halkaaseeta aad ilxumo aad ku aragta aadan caawa seexa karin haddaad damiir Soomaaliyeed leedahay. Waxaan leeyahay Hormuud Foundation iyo Salaam, waad mahadsantihiin sida aad baahida dadka noola dareentiin, sida aad meel walbo nugul noola taagantiin, sida aad dadka u daryeeshiin, sida aad calooshooda iyo bogooda waxa ku jiro ogtihiin. Hay'adda Hormuud Foundation iyo Salaam Somali Bank ayaa dardar gelinaya barnaamijka taakulaynta dadka tabaaleysan ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo iska kaashanaya caawinaada dadka u baahan in la caawiyo. Waxaana ugu dambeyn madaxa hay'adda Hormuud Foundation uu baaq dheer ugu diray dadka Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan wax u qabashada walaalahooda tabaaleysan. Midda kale waxaan sidoo kale aan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee wax haysta inay dadkani ay kaalmo u baahan yihiin nooc walba leh. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho.